بسم الله الرحمن الرحيم وعن رواينا مربحين قاوة كسي وبلشة الصوماليات ما انت يو تاريق دو تهاي تضبي توانك بشنا اللي بدكون لبي لواتنك وحا هوغانك باريس تدنبية دا غيب تيسا واحدة لدقالنك تعديدة كدنك هو انك يعرورتا اي سي كجرتو ودنية اقوريجين muwaadiniin Soomaaliyeed oo caruurtooda hore uga soo dhuntay ka magnayd oo ay gacanta ku dhigeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ugu wareejiyeen dib u mideeyeen qoysaskooda ilaa iyo saddex caruur ah oo magaalada Muqdisho ku magnayd muddo eheladooda ay la'aayeen balse taliska booliska Soomaaliyeed gaar ahaan waaxda tacdiyada haweenka taliyahooda ومانتي كوريجي إهل كودا سيد حدا عرورتا أيضو أو لو مري قاب أي كوجرتو كتحديريت وناجين إيا حفيدات عرورتا الصوماليات أو هوري أدون سنيد بلسي قعانتو كو هاي تاليس كعيدن كبوليس كصوماليات مدنا أي قعانتا كو هايين كدب مركي أي قليين رادين إيو بافين إهل كودا سيدب لو مدهيو وحاكم دا عرورتا محمد علي فارح او كويتون سنجرة يو مصعب محمد حسن او كويتون سنجرة سجنة يو محمد عبد الله عويل او تضو سنجرة كواس او هري او مغنى اهل كودي مانتن دب ولمي دوي كدي مركي عيدن كبوليسك سومالي دو كشقي دب ومدين تقويس كاس او واحد بدن وترتي في ملكي اي كمغنى عروتاس تاليسك عيدن كبوليسك سومالي wuxuu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka ba hadii ay caruur ka lunto goob kasto aad joogto fadlan wargeli xarunta booliska ay kuugu dhow hadii aad aragto caruur baadi aan fadlan ku soo wargeli xarunta booliska ay kuugu dhow si ehelkooda loogu baadi goob maadaama ay aad u tabayaan waxaan rabaa in halkan ugu mahadceliyo hay'adda SWDC hay'addaas oo taliska booliska Soomaaliyeed ka saaciday in caruurtan la xifdiyo la xanaaneeyo inta ay muddaday waalidkoodi ka maqnaayeen oo ay u qabteen xanaaneyn intii ay waalidkooda ka heli jireen in lamida waaxda tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta hoggaankeedii oo ay xukunto laba xidig leh talisa Abdidoon iyo hay'addaas oo iska kaashaday xafidada caruurtaas muddadii ay gacantooda ku hayeen waxaan rabaa in halkan ugu mahadceliyo waaxda tacdiyada ka dhanka ah haweenkii caruurta booliska Soomaaliyeed iyo taliyahooda laba xidig leh talisa Abdidoon iyo hay'adda SWDC oo ayadana ka caawisay haweenkaas iyo caruurtaas in dib loo mideeyo lana xafido intii ay waalidkooda laga helayo marka waxaa idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed goob kasto ay joogaan haddii aad aragto caruur baadiya fadlan ku hagaaji xarunta booliska kugu dhow haddii ay caruurtaasi aad ka maqan yihiinna fadlan tag xarunta booliiska kugu dhow si loo baadi goob caruurta maqan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan goob kasto aad joogaan haddii ubad kaa lumo fadlan tag xarunta booliiska kugu dhow haddii aad hesho ubad baadiyana fadlan gee xarunta booliiska kugu dhow waa sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu heli karo waalidiintaas caruurta kala maqan si loo mideeyo qoysaskaas kala lumay waana mahadsantihiin Dalmar waa isbitaalka caafimaadka dadweynaha daaweyntooda aan ka daalin isbitaalka Dalmar dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo doktora ka shaqeeya dhaqaatiirta ma daahdo markastu waa ku diyaar cudurkii laga dayrsho degdeg bay u baxshaan isbitaalka Dalmar indhihii daymadooda aragooda daciifo isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan Dalmar Hospital waxaa kugu diyaara dhaqtarka wadnaha dhaqtarka kelyaha dhaqtarka caruurta dhaqtarka haweenka dhaqtarka indhaha dhaqtarka ilkaha iyo dhaqtarka qalliinka guud isbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhaqaatiir ajaanibi iyo Soomaali ah isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo dadkuna ay bogaadsheen mana waa dugsi guudo duruus buu bixiyaayo da'irtu wax baraay doonayo ula xariir dadweyne u hamugaanina isbitaalka Dalmar isbitaalka Dalmar Dalmar Dalmar